marka ugu horeysa magacaygu waa isxaaq nuur xasan waa gudoomiyaha ururka dhaxalreeb waxaana joogaa magaalada london taariikhduna waa 8-dii bishii 6-aad 2020-ka walaalayaal ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto kulley hadda dad badan oo meesha ku jira uma jeedo laakiin ciddii dhegaysataa uu waxaan filayaa haddii ay u arko wax aad iyo aad muhiim u ah hadday u arkaan ayaga isgaarsiin doona hadda dhowr qofa soo gashay marka bal hadda isgaarsiiya haddii aad u aragtaan arrin muhiima qofkii aan u arkinana waa ka raali gelinaya wax dhibaata ma laha walaalayaal haddee arrintaas waxay ku saabsan tahay dhallinyaradii soomaaliyeed ee la yidhi ciidamada loo tababarayaa ee loo qaaday eritreya ayay ku saabsan tahay maanta idaacadaha waxaan ka dhagaystay in la yidhi UN-ka jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ayaa waxay soo saartay ay keeneen caddayn in ay ciidamo soomaaliyeed dagaalkii etoobiya iyo eritreya oo meel ah iyo tigrey ay dagaalameen ciidamo soomaaliyeed inay ka qayb galeen ayay maanta soo saareen waxaan rabaa anigu akhbaar kaleyto oo aan hayo oo middaas kaabaysa inaan ummadda soomaaliyeed inaan u soo gudbiyo ayaan doonayaa walaalayaal bishan aanu ku jirnay maanta 8-da ah labadeedii ayaa waxaa la kulmay nin soomaaliya ee london ila degan ee tagsiilo ah ninkaasu waanu sheekaysanay wuxuuna ugu yidhi way caddaatay ciidamo soomaaliyeed eritreya inta la geeyey dagaalkii tigrey inay ka qayb galeen oo lagu baaba'shay way caddaatay waxaan ku idhi maxaad caddayn u haysaa wuxuu ugu yidhi nin tigrey ah oo aanu darisnahay oo meel farmashiyo ah ka shaqeeya oo meesha dawadan aniguna aan ka gato oo aan sheekaysan jirnay ayaa maalin maalmaha ka mid a ayaan aan dheerayn yaa ninkii is aragnay ninkii awal horeyto wuxuu ugu yidhi waa isalaami jiray oo waa isoo dhoweyn jiray ninkii wejigu ii beddelay markaasaa waxaan ku idhi warniyow sidee wax kaa yihiin markaasa wuxuu ugu yidhi intaan nagu soo duusheen oo na layseen ayaa miyaa leedahay see wax kaa yihiin waad og tihiin dhibaatada noo geysateen waxaan ku idhi ma ogi anigu kabacdina wuxuu ugu yidhi ninkaasu dagaalkii markuu dhacayay dagaalkii tigrey lagu qaaday ee eritreya iyo etoobiya ay ku qaadeen waxaan joogay tigrey ayaan tegow yidhi oo aan joogow yidhi maalmahaas tigrey aa joogow yidhi dagaalkiiba ugu qabsaday waxaa noo furneed ou yidhi anigu aan hubaa dariiq yar oo suudaan iyo tigrey u dhexeeya ayaa noo furnaay oo ciidamada tigreygu aad loogu xoojiyey inay ay difaacaan markay arkeen ciidamada eritreya yaa aaggaas ku soo aadanaay markay arkeen ciidamada tigreya oo meesha ku xoogan annagu waa isdagaal naqaanaa uu yidhi dib bay noo joogsadeen uu yidhi oo naguma soo degdegin mar dhowr mar laga joogo dhowr beri laga joogo ayaa waxaana loo keeno oo yidhi waxaana soo galay ciidan aanan aqoon oo indhiya dhiga aana lahayn oo aan ka leexanayn oo geeri ka baqayn oo iska oo iska dhiga oo mitid ah yaana soo galow yidhi walala dagaalamay walala dagaalamay wuxuu ugu yidhi laba rac waan cuno yidhi wa laba rac baan cuno yidhi toddoba casho oo gow ah yaa wuxuu yidhi ow har iyo habeenba dagaalka uu soconay yidhi toddoba casho uu soconay yidhi laba rac laba guuto oo ciidamadaas ah waxba ka habayn uu yidhi guuto saddexaad ayaa naga qabsata uu yidhi oo ayagii ah waxaan ku idhi saa ku ogaatay inay soomaali yihiin wuxuu ugu yidhi saraakiisha tigreya ee waagii xamar galay ayaa kala yaqaana dadka oo luqadda soomaaliya wax ka soo bartay markii dhaawacoodii iyo wax la qabtay markaan loo geeyey nimankii waxay dhaheen
نمكانو وصومالي وحاكو يري حد اوي محابيستي يراوي وحو يري وار انغو من هي دولتنا بدي وابر بورتي اود ان داوي انا كو دوينو عيدا محابيسنا ان كو هايسنو نو سور تنقل ما اهم مركا وح الله وح رقبنه ودلي نويري اي وح بكري من مين والله نويري وحان هباء او يري لما قوتو إنا سحبك هارين او دات كاس او صوماليا وحبك هم هارين او يري عيدان كاس نكاسو سيداس سور كوچو وابي ايو يري اني قوة وركاس قبا ايا مانتا وركي وحا حقيقي يي يو انكا جميع دقور ما كان حيسا او تري وحا عداتي عيدامدي صوماليا إنا كنقرب دقالامين إريتريا iyo Ethiopia inay ka garab dagaalameen ayaa cadaatay intaas ka bacdi markii aanu ognahay walaalayaal mas'uuliyadda noocaas yaa iskale ayaa meesha taala yaa iskale mas'uuliyaddaas waxaan leeyahay mas'uuliyaddaasu waxa iskale dadka soo socda awal marka ugu horeysa madaxweynaha waxaa ku xiga ra'iisul wasaarihii waqtigii ciidamada la dirayay joogay oo ah xasan cali qayre iyo maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa ku xiga anigu garamaaye ee wasiirkii gaashaandhigga ee waqtigaa joogay taliyihii ciidamada ee waqtigaa joogay waqtigii ciidamada la qaadayay joogay waxaa ku xiga labadii guddi ee baarlamaanka ee difaaca ee qaabishanay dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo dhaqaalahooda iyo xaaladooda loo baarlamaanka u idmaday inay la socdaan waxaan jecelahay in la isku keeno ee sida ugu dhaqsiyaha badan leh wax looga weydiiyo waa in la ogaadaa mas-uuliyaddaas cidda qaaday ciidankaasu waxaanu haynaa sida ninkaasuna uu sheegay war badanna aan ka maqnay in aysan ka yarayn laba guuto hal gaas inaysan ka yarayn ilaa 5,000 oo ciidamo ah inay dhammaayeen oo markii hore loo yidhi waxaa laynii qaadayaa qadar oo shaqooyin laka geynayaa oo laku barwaaqaynayaa markii dambaytanana arkay ayuu Eritrea jooga eritreyanana saddex xero ayay geysaan la yidhi ay ku tababaraysay dhaqaalahana waxaa bixinaya qadarna bixinaysay ciidamadaas ciidamadii noocaas ahaay haddii waxaa dhacay bannaan baxyo waxaa dhacay su-aalo badan waxaa dhacay wax kasta oo lays warsaday hadday waxaysan jirin weligiin xasan cali qayre oo isagu hadda jagadii reer wasaaraha waayey oo mucaarada weligiimaqasheen ciidamada isaga soo hadal qaadaya maxamed cabdullaahi farmaajo oo hadda fadhiya wili fiila soomaaliya fadhiya maka maqasheen weli isagoo ka hadlaya maka maqasheen guddiyada baarlamaanka maka maqasheen wasiirada gaashaandhigga waa dhammaantoodaba waa wadar mas-uuliyadeed ayala ha loo kala badnaado laakiin dhammaantood in la isku keeno ee sida ugu dhaqsiyaha badan leh wax laga weydiiyo maxkamadna lagu soo taago ciddii ay ku caddaatanana god dheer inta loo qodo oo qaarka hore laga soo jeediyo hooyooyinkii iyo aabbayaalkii ilmahoodu ku baaba-een inta la keeno mid kasta in la yidhaahdo dhagax ku dhufo ee madax uga dhufo ee ku barooro cilbaaba in la yidhaahdo ciddii mas-uuliyaddaas ay ku caddaato ayaan ku talinayaa sida ugu dhaqsiyaha badanana way tallaabo looga qaadaa ayadoo ciidamadii eritreya ilmahayagii la qaaday ee soomaaliyeed ayadoo wax laga ogaan doorasho lama geli karo lama wada hadli karo nabadu ma dhacayso waa hoog iyo halaad iyo waxaan la aqbali karin soomaaliya oo 4 sano dagaal ku jirtay
هذا أفرت سنو مركز كبرنا وليبة أوه وحان لاي أهي دقال خلوحو بالله ذي أوه أيضا مقشين كن يسغال بغل تدواتن يسداد دي سغال كي أبغيل إقلاب كي كدعي سوبي عبد الله يسو يقرر أيو بالله ذي ما تنوحا لغا جوغا أفرتن إيكو سنو أيو سي مريا إنتاس أيا صوماليا بابا إيسي كسي تترميسي حدنا وحابا سي ترتريا شرط اللي ده الشباب أيا أتمدو أو سي ترتريسا دولكونا حدا مودين إن أو دن ليهي دن ملاها وانا بابا أي سيد اللو يقاننا قرون كستا مركي بابا إيسو اسمعوغا وحيس أرقتا أيضو بابا أي ودلكو دي لو تشدو أي قفك أودن بيا أي أقادا وحاكو سوى قمة قمينة يا وعربك كو أدكينة يا ددك آن سو شاقي إن سيدك دقاه إن لوغو يارو إلا يرا هذا المسؤولية دا بل كو ورما وركان هو عدي هاي قيدة مراسو كو ورما إلا يرا هذا horta nadanana ayagoo la su'aalayo in aanu ka fiirsano baraha bulshada iyo meediyaha laga fiirsado oo si waadaha in looga hadlo oo qarsoodi lahayn ayaanu doonaynaa dhammaantiinna waa salaamantihiin arrinta noocaasana waxaan rajaynayaa sheergareeya ee soomaalida gaarsiiya cid kasta oo dhan waxaa furmay doodii dhallinyaradii eritrea lagu gubaabay ayaa furantay baraha bulshada mid hadla mid caytama mid hadal sheega mid dhawaaqa mid idaacad ka hadla mid baraha wax ku qora waxaa maanta furan in laga hadlo dhallinyaradii loo qaaday eritrea xaggee ku dambeeyeen su'aashaasaa noo furan wana salaamantihiin.